boqorka dagaalka ayuu madaxweynuhu yiri marka boqorkii dagaalka aan maadaama uu yahay waxaan ina degmadeeda astaan uga dhigno kaarahan horta ma shaqeynaya kaaran haa waa uu shaqeynaya haa waa laga shaqeysinaya maradii jeneralkiisa bay ku taageeyeen een hadda barbarkiiga midig waxa taagan mid ka mid ah muwaadiniinta oo sameeyay kaare kaga qayb galan doona Britoolo munaasabada ay dhimay bal walaal soo dhaw magacaaga aad baan dhawey magacaygu waa Nagiib Cali Ibraahim waxaan ku magac dheeray aan artist runtii waxaan sameeyay kulli waa farshaxan aad iyo aad u cajiib ah waxaan aanu sameeyay degmadan Kobas Kamey kulli dawladda Kenya waad garanaysaa kulli mar kasabada xaalad baa lagu jiraa xaalad kulli dagaal baan ku jirnaa wax kasoo ayaan soo bandhignaa oo qaranimada ku jirnaa wuxuu noqonayaa dawax cadawga naga waaba karayo kaarahan horta ma shaqeynaya kaaran haa waa uu shaqeynaya haa waa laga shaqeysinaya maradii jeneralkiisa bay kula taageeyay deynu dhaqa waxba inu dhaqaajiyo marti waxba deed kulamaha marka inteen leegba kugu qaatay inaad simis wuxuu ugu qaatay 7 maalmood iyo habeen 7 shaqo iyo habeen buu qaatay kulli da horta injineerka kowaad horta aanu ahaa ee baa ka naqshadeeyay inta ugu badan la sameeyay de kulli gacan yar yaal badan iyo dad badan oo shaqala way ila shaqeynayaan maayo anigu waxaanahay degmadii Kobas Kamey ee meel gelisay in kaaraan sameysato macal qoryahan waxaanu sameeyay in kan injineerka ee artistaha isagaana ka shaqeeyay macal qoryahayagii Britoolo waxaan doonayaa in degmadeedu wax la soo dhigto marka degmadu ma wax ka qayb qaadanaysaa uun kaaraha iyo qoryaha iyo waxa jira waxyaabo fara badan ka qayb qaadanayso hidiyo dhaqankii baa jira waxa jira guddidii nabadgelyada degmada ka socda iyaguna wax soo bandhigaya waxa jira kaarahan oo kale oo ka qayb gelinaya qoryahan oo ka qayb gelinaya marka degmadeeda astaan u tahay marka injineerkana anaga u la imanay isna fikirkiisa ka inuu sameeyo marka maxaa in ku kalifay inaad kaara iyo qoryo sameysataan waxyaabo kale maxaad uga qayb galwada boqorka dagaalka ayuu madaxweynuhu yiri marka boqorkii dagaalka maadaama uu yahay waxaan ina degmadeeda astaan uga dhigno oo hor dhigno macal degmadeeda ayaan ugu talagalay kaarahan waaw wasbirkiisu fiican saaxiib wadkeeshi samaa ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa